waayeel iyo wax garad ka soo jeeda bariga iyo koonfurta gobolka Niisanaag ayaa baaqnabadeed u soo jeediyay beelaha dirutu ku dhaxmareeyso degmada Ceelafweyn waxina ka dalbadeen labada dhinac inay dagaalka joojiyaan isla markaana ay wada hadal ku soo dabaalan xaajada dhaxtaala kulankan baaqnabada oo lagu qabtay magaalada Ceergaabo ayaa waayeelkani meel adag iska taageen arinta nabadgelyada iyagoona intaas raaciyay inay ka qayb qaadanayaan hawlaha dib u soo celinta nabadgelyada waxina xukuumadda u soo jeediyeen inay xalka dambeysa ka gaadho shaqada soo noqnoqotay ee degmada Ceelafweyn beelaha isku leenaya Ceelafweyn yeeriyadeeda ee dhawrka toor dhacay dagaalka dhacay ee joogsan waayay waxaan u leenahay wal dagaalka la joojiyo ilaahay baan idinku dhaarinay joojiya rag waayeela iyo wax garadaba waaleedihiin dhallinyarada yaryar ee aan adduunka dagaalkii ku dhashay wariyaan lagu sii dayn dadka baan u leenahay halkan waxaan uga sii dayaynaa baaq nabadeed waanu sii dayayno beelaha isku laynaya oo xigtada ah oo aanuna aanu xigtada la nahay oo isku beesha nahay oo isku degaanka Ceergaabo nahay waana idiin ducaynaynaa waxaanu leenahay ilaahay haddaa taqaaniin waqtigii rabadaan foodayru ku haseyru ku jirnaa dagaalkaa joojiya waxaanu leenahay inay dagaalka joojiyaan oo arrintaa qaboojiyaan oo dhulka dhigaan waayo dhulka nabad baa loo baahan yahay nabadgelyada daraaddeed inay hawsha dhulka dhigaan oo dhulka nabadeeyaan oo dadka nabadgelya dhulka lagu soo dhaqay maanta ninan dhib arag oo dhib hore soo arag oo dhib dambe arag ayaa dagaal u jeeda dhibtan soo noqnoqonaysa oo malaha markii saddexaad iyo markii saddexaad ah dagaal waxa la yidhi wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho dhibaatadu waxay leedahay hawl badan wax badan bay leedahay waxaanu idin leenahay oo idin leenahay dad islaam ah haddaad tihiin islaam baynu nahay dad islaam ah haddaad tihiin nabadgelyada danbaa idinkuinoo ku jirtaa annagana waa noogu jirtaa idinkana waa idinku jirtaa inaad nabadgelyada wixigintana ilaahu naxariisto waxa dhaawacana allah caafiyo inaad ilaalisaan nabadgelyada waxaan leenahay oo ku celcelinaynaa dhibaatada intaa ha lagu afjaro waana idinku imanaynaa oo waa idinku soo gaadhaynaa haddii ilaahay raalli ka noqdo intaa waxaan u jeedinayaa labada beelood dowladdana waxaan u jeedinayaa doorka ay ku leedahay waa inay ka qaadataa waxaan leeyahay hala joojiyo colaadda colaad sidaa la tilmaamo waayeel ku tilmaameen oo madasha loogu soo baxay waxa weeye wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho weligeenna way islahayn laakiinse maanta waxaan codsanaynaa oo aanu baaq dheer iyo mid jooga iyo mid fadhiyaba ku sheegaynaa in la joojiyo colaadda oo aan wax dambe ku soo kordhin waxaa kaloo jira oo aanu maanta ku baaqaynaa annagu waa imanaynaa hawshaana waa geynaa wax ciddii gardarrada iska leh oo diida nabadda balla waxaanu ku qaadaynaaan isugu tagnaa warsoo isuguma tagno waa isugu tegaynaa waa isugu tegaynaa ciddii nabadda diida oo hadba nabadda jabisa waa isugu tegaynaa waxaanu ku celcelinaynaa joojiya dagaalka nabadda qaata dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho baaqa labaadna dowladdaan u jeedanaa waxaanu leenahay meel dowlad leh inay ilaa xadkaa gaadho oo dhammaan weydo ceeb bay idinku tahay kulan eedda sokeeye maraan eedda sokeeye inankayga ku waayo kulan aaya la-aanta seediga igu aalo walaashay ese qaado kol hadday gurigayga oo hiilun u tahay bal maxaan istafiiday dadka reer sool waxaan ugu baaqayaa reer sool waxaan ugu baaqayaa inankeennii iyo abtigeen baa halkaa isku cunaya hawshaasi laga ilootaa laba saacadood baynu u soo soconnaa fadhiinooma yaal in nabadgelyada la adkeeyo oo aan colaadaas raagtay ee soo noqnoqotay ee haddeer ceebta iyo foolxumada u dhacday in la joojiyo waxaan leenahay dadka walaalaha oo ku dagaalamaya degmada Ceelafweyn oo gobolka Seelaa ka tirsan war dhibaato intii hore aynoo ahaato dagaalna waxba kuma soo kordhayaan ciiluun baa ka kordhaya war waxaanu leenahay colaadii waxba ma tarto inkaar un baa ka dambaysa waxaan leenahay war hala joojiyo dagaalka dagaalka hala joojiyo dagaalka hala joojiya leenna waa ku baaqaynaa waa ku baaqaynaa dowladda waxaanu leenahay oo iyaga laftooda ugu baaqaynaa arrintaa dowladdu ha iska hel saarto waxaan u tacsiyeynayaa dadkii dhintay oo ku dhintay dagaalada ka dhacay Ceelafweyn iyo agagaarkeeda dadka halkaa ku dhintay ilaahay ha u naxariisto ummadda ka tageenna samar iyo iimaan ha naga siiyo cabdiraxmaan maxamed xidig telefishinka caalamiga ee rtv ceergaabo